deegaan lagu magacaabo daaru nimca oo hoos yimaada degmada runirgood ee gobolka shabeellaha dhexe saakii waxa ka dhacay weerar qaraxyo ku bilowday kaas oo ay xigeen dagaal toos ah u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo xubno ka tirsan ururka al-shabaab oo weeraray deegaanka daaru nimca fariisinta ay ku lahaayeen ciidamada deegaanka qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay iskahorimaadka dhexmaray ciidamada dawladda iyo dagaalamayaasha ka tirsan ururka al-shabaab ee weeraray deegaanka daaru nimca ee gobolka shabeellaha dhexe si aynu wax uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka la weeraray ayaa waxaan qadka taleefoonka kula xiriirnay guddoomiyaha degmada runirgood ee gobolka shabeellaha dhexe macalin muxuudiin oo isagu ku sugan sida uu sheegay deegaanka daaru nimca ee weerarka uu ka dhacay waxa uuna inoo sheegay in khasaaro xooggan ay gaarsiiyeen ururka al-shabaab halka dhankooda uu sheegay in 4 askari ay kaga dhinteen weerarka ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab Sharif Suuriya Haashi warbaahinta Shabeelle Jowhar.